dadku xisbiyay kala raacno codayn noomayan codayn oo nagu yaan taageereen islaaya oo fidan u horseeda waxaan u kala doonaynaysaa saa qabo wartalow kee waxaa wanaagsan ay akhriyaan ilan wixii aad ogeday baanu shubaynay waxuu ahaa saa wanaagsan miduu la kaa afsoomaali waa ka bedinaya waxaan u kala dooratay keebaa talow wax furin kara dee dadku waa isqabtay war kanaa roon iyo kanaa roon baa lagu kala codeeyey mid buu codka u batay waa aniga dhammaantii waxaan idinka jawaabaya xisbi kasta ah waxa aad doonayseen ayn baa wadeeda qabanaya ee horumarka ahaa haddaan ka leexdo kii kurdiya ahaa iyo kii wadane ahaa iyo kii cudama kalalka soo qaba warsi haddaad ahayna dee waa kugu qabsoomaya markii guddoomiyaha cabdiraxmaan ee wadane laba goor u hadlay maalin maalintii uu dhiibayabaa ahaydee wili waan ogolahayd natiijadii wuxuu yidhi oo midiyaha uu ka yidhi umaan tanaasulan ninka aanu tartamaynay umaanaan tanaasulan xisbiga aanu tartamaynay qaranka aanu tanaasulan waa isku oray haddii qaranki aanu tanaasulan wax kama qabno waayo waa guul laakiin bal haddii ubaala qaamuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanu tanaasulin xisbigiina aanu tanaasulin miyaa tanaasushay qoladiina dhakhaatiirtu bal hadda mar akhriya diiwaanka siyaasadda oo annaga mar baanu asbaroogay bowsanaaye bal arrintaana xalkeeda hala helo haddaa ayaa loo tanaasulay dee ilan dadkii bar buu ka reebay marka haddadii taageersanaa dee xisbigii kale iyo ninkii doortay waa la cod dee markaa bulshadii qaybaa codade waxbaa lahayaa dee in lasii wadaayahay waxaan sugaynay markay cadhadi dunto cadhowa waa la baryaaye ay ka soo reegto in xisbiga wadani iyo guddoomiyuhu luqataa ka qabow dee yidhaahdaan ummadda u diraa daraad markii wax dhaceen anigu anoo idinkaid ka baqaaya oo dadkii codeeyay ixtiraamaya oo kugaanay codeen ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya anoo xaaladeena guud ogegaya ninkii ugu horreeyay telefoon u diray markii dagaalkaas dhacay uu soo gaaray cabdiraxmaan buu ahaa guddoomiyaha xisbiga u diray waxaanu codeynaya xisbiyada dadku ayaa dee hogaaminaya qabeeladaana ka baxnaan leh mashaakilka waa inanagu xalila dadku dee anagana dhegeystay inoo codeeyay rabtee naga furayeen idinkama fiicnin laakiin waana karaamayseen markaanu ixtiraamnay dee ahayd anoo taa ka duulayaan la hadla waxaasaa dhacay goor waa ku soo cawul soo dhaqsaan kula marsi baa jirtee aw haddaad baridaha fadhiin uu tegay boor buu ka hadlay wuxuu ka bilaabay walaalayaal doorashada waanu hadlay soo mayna arin haabayna dadka dhegeysanaya walaalayaal kulmiya noo abaahina waan aniga waa laysoo shegay waxaan saasuu yidhi cajaradii aad u doontay waan dhegaystay waxaan leeyahay haddii qaamuskaa siyaasadda laga helo xisbi doorashadii walaa xisbi kala amaahiyey waa mid mucsi wax laysoo sheegay waxaanse leeyahay haddaanu kulmiya nahay xisbigii kulmiya iyo murashixii kula tartamaaye annagu ma qabna inaad damaasho doorasho waxaanu qabnaa inuu tartannay si cadaalada laynoogu qaybiyey tiradii laynoogu hubiyey aad ka dacwootay aad tiri meelaha qaarkood goobaha qaarkood iyo kursiyaha qaarkood hore ay baaro in la baaro weyn idin xanibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo feer iyo daacad ahay waxaa isweydiin leh haddii maanta 80,000 uu leeyahay waanu helo waa layna amahiyo waa layna boobay cabdiraxmaan xisbigiina uu hogaaminayo doorasho dambana uu ku noqon doono oo talow tiro yar oo lagu burba hadduu keeno 87 maxuu yeeli doonaa ilaa rag baa ka tagay 87 waxaan leeyahay xisbiga kulmi wadani halkii baanu ka haynaa walaalnimo qadarin mucaaradad inta aynu wada leenahayna aynu wada ilaashanno intaynu isku khilaafsannahayna waan idin ogola dhaliishaanu ogolla waxaan ogolay marka hore nagu soo horeysaan inaanu talada qaranka dhexaysaydii kale aanu kala tashanno haddaad ugala wadaan dadka u sheegtaan haddaad qalad ugu haysaan inaad dadka u sheegtaan in naga waaymaysaan binaadmo gaf naga waaymaysaan waad in badan baa adiga heli doontaan ku filan dowladda baan binaadmi oo qaladka waa leh mucaaradana waxaan u samaynay inay toosisa kaxilkaaya umaynaan samaysan inaynu dee colaaw dadka ku hayno iyo waxbaa maqan iyo afgarsanaan waxaan hortiina ka cadaynaya oo qaran kale u sheegaya waxaan ogolahay ixtiraam waxaan ogolahay waatashi waxaan ogolahay qadarin intay xisbi in talada dalka ee guud dhinaciinaa ka joogtaan inaydaan qaladkeeda noo qarin
in raayigiina ina naga fiicantihiin oo naga fiicnaada maamulka aada xisbigiina iyo brogramkiina iyo mikrofoonkiina waa ka wataan intoo diyaar baanuna laakiin dee iyana ahayn uu mudalkii colaadiino kan waa lanadhacay inanka dee codeeyey iyo inanta codeysay ee intaasoo dagaalo martay ee maalo cid u tagnay ereley waa lagu dhacay maalinba waa lagu dhacay dee colaad ka bixi mayso marka waxaa la yartaana aynu nabadda ku soo celinno.